wufoodiisu ugu jiray wasiiro wasiiro ku-xigeenno xildhibaano iyo taliyaha booliska gobolka hayla oo ka soo kicitamay caasimadda garow ee dowladda puntland ayaa soo gaadhay magaalada xingalool ee gobolka sanaaga iyagoo u socday arrimaha ay ka mid yihiin xaaladda abaareed ee deegaanka. sidoo kale socdaalka wufuud ayaa ku soo aadaya iyagoo maalmihii u dambeeyey ay deegaanada ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayaan ciidamada maamulka somaliland. soo dhoweyn kadib waftiga ayaa ka hadlay inuu socdaalkooda daaranaa indhayndhayn isugu jirta sida ay uga warhelaaaad baan usoo dhoweynaynaa waa nabadoonahay nabadgelyaanu hayna wax dhibi ma jiraan magaaladiini weeye. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna soo dhoweyntan diiran ee aad noo samayseen. wixii wara kulli magaalada gudaheeda aan isla geli doona waa iswaraysan doonaa. wixii aan u soconnay iyo wixii tale aan idinku nimi iyo wixii tale aad nagu biiranaysaanba magaalada gudaheeda aan isla tegi doonaa. waxyaalahaan u soconana waxaa ka mid ah unsaan ugu kuurgeli lahayn abaaraha, dadka siday abaaraha u saameeyeen, amniga gobolka muddooyinka wax laga soo sheegayo. waan ku faraxsanahay maanta inaan magaalada Xingalool iyo shacabkeedaan dhex joogo. waxaan inagu mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen oo sharafta shaqo dhowna maxaan la lahaa waan isla qaban doonaa. ujeedada aanu imi safarkan waxa weeye inaanu u kuurgalno abaaraha ka jira gobolka iyo tan hadda soo cusboonaatay oo ah ku saabsan amniga. arrintaa waynu isla lafaguri doonaa, wax badan baynu mataqaanaa ka sheekaysan doonaa. waxaad maalmahan baad ka dheregsanaydeen dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda, nooca uu yahay. degmada Xingalool waa degmo Puntland ah, gobolka Hayland bay ka mid tahay. muranna ma geli karto, cidan lahayna ma sheegan karto, magac kale iyo dad kalena ma mateli karaa. waa jiraan rag hargeysiyo meelaha ka soo baanaya oo gobolka dad kale raba inay u gacan geliyaan maleeshiyada hargeysa ka soo duulay oo waxay doonayaan aynaan garanaynin oo raba dadkan inay afduubaan oo u afduubaan meel aan la garanaynin oo aanay dadkani rabin. dadkani waa Puntland, horena Puntland bay u yahaayeen, iminkana waa Puntland, Puntland baanay ahaan doonaan. waxaan kaloo idiin sheegayaa ama hargeysa ha joogo ama Jabaan ha jooga ama Australia ha jooga, nimaan deegaankan u dhalin kama hadli karo. Xingalool taariikhdeeda waa la garanayaa, Xingalool taariikhdeeda waa la hayaa, ninkii ku soo xadgudbana si fiican baa ula xisaabtan taas. halkan Xingalool baa la yidhaahdaa meel lagu soo degdego maaha, yaan la biqin, yaan la idibajinin. ragga meelaha ka soo leh waa la cabsanaya. caynkana waxaan leeyahay warbihi waay reer Puntland baa tiine, Puntland iyo dadkeeda waxaa la siiyay. ma rabno nin caanaq caad qaata oo milyan qaatana ma doonayno, namana matalo. waxaanu nahay sanaag, waxaanu nahay Puntland, waxaanu nahay dad dalkooda iyo diintooda iyo dhulkoodaba og, namana annaga namana matasho Somaliland. Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.